halkani waa qori bm oo ay fulaynimadii kaga carareen ciidanka beeshay saaq gaar ahaan habara weli habar jecla ay ka carareen waa 22 dhuumood soo ma jeedaan waa 22 dhuumood 22 dhuumood oo bm halkaasay ku gadiyeen wakaa waa qoriga bmka intee dhuumood baa ku xidhan horta 22 dhuumood haye godkaasu kacdha ka dhaca waa bm 22 waa kan jantihii jantihiina waa kan lambarkiisa qoro muuse bixiyow waa gabaygan saaka lahaa jantihii lagugu dilayna jaabkii kale jaac kadiyow muuse ya muuse muuse ya muuse qariba qariba wakaa jantihii jantihii ay wakaa ay jantihii lagugu dilayna jaabkii kale jaac kadiyow annaga haysana annaga jantihii wakaas jantihii lagugu dilay jeeb kuwii kale guuliya goobje kalaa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 
magacaygu waa wariyacad fataax maxamed cabdi waxaan idinkala soo hadlayaa suhdimaha ku meel gaarka ah ee ciidamada militariga maamulka ssc khaatimo ku sugan yihiin halkana waa suhdinta ama jiida buqdharkayn oo saaka tobanka subaxnimo laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo ay saacadda afrikada bari ku sii siiqayso kowdi duhurnimo dagaalo teelteela ay ka socdaan. Haddaba waxaan idinka dabageynayaa saaxiibayaal dagaaladaasi sida ay ku bilaabmeen iyo sida cadowga loo jebiyey. Ciidamada somaliland iyo maleeshiya beledyadooda isgarabsanaya waxay isku dayeen in dooxadaas buurta gaalfay ee buurta goldheer dhinacna ka saaran inay soo galaan, laakiinse ciidamada militariga ss oo dooxadaasi ay uga caagin tahay in gabaad ay cadowgu ka dhigto ayaa suug iyo sikaabo ku afuufay. Ugu dambeynna wax ka yar 20 daqiiqo waxay sababtay in maleeshiyadii iyo maamulkii hargeysa ay halkaasi isku dayey ama dooxadaasi isku dayey inay gabaad ka dhigtaan in dib looga saaro. Geesta kale halkan oo aan ku suganahay oo ah buurta bisiqa ilaa iyo inta u dhaxaysa buurta maraajabay balliga madax lagu xoreed waxay maleeshiyada somaliland ay isku dayday inay jidgooya ku samayso ciidamada, laakiinse ciidamada militariga ss oo markastaba la socda dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta cadowga ayaa dhurbaxa kulul ku dhuftay kuwaasna. Wixii warar ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Magacayguna waa cabdifataax maxamed cabdi. target kuma uusan ahayn inaan dhaqdhaqaaqa diyaaraddaas awgeed in diyaaradda laftigeeda aan dhulka soo dhigno, laakiinse waa uu ku weynaa. Xagasha ay ka soo kacday diyaaraddu, angalka ay ka soo kacday, inta kilomitir ama inta mitir ay soo socotay, halka laga hayo laga hagayo 2 daqiiqo ayaa lagu qaatay, nagu qaatay inaan soo afjarno torpedo sniperkana isla markiiba waa soo gashay, laakiinse amarkuma aysan qabin inay ku tagtaan. magacaygu waa wariyacad fataax maxamed cabdi, waxaan idinkala soo hadlayaa suhdimaha ku meel gaarka ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga maamulka ss khaatumo. Halkan waxaan fariin digniinaha uga dirayaa wariyaasha argagixisada somaliland ee ku sugan.
halka ay hadda ku sugan yihiin diyaaradii daroonka ahayd ee xalay ilaa iyo saaka dhaqaaqa ka watay buurta galfay iyo goleero dhexdooda si dhow ay ula socday waxaan si gaar ah ula hadlayay labadii wariyaha kala ahaan dagaal iyo xasan shaah halkan waxaa ku sugan ciidamo military iyo commandos kuwa si gaar ah u tababaran oo noocyo badan taargetku ma uusan ahayn inaan dhaqdhaqaaqa diyaaraddaas awgeed in diyaaradda laftigeeda aan dhulka soo dhigno laakiin se waa uu ku weynaa xagasha ay ka soo kacday diyaaraddu angalka ay ka soo kacday inta kilomitr ama inta mitr ee soo socotay xalka laga hagayo laba daqiiqa yar buu qaatay nagu qaatay inaan soo afjarno torbiinka sniperkana isla markiiba waa soo gashay laakiinse amarkuma aysan qabin inay ku tagtaan mar kale waxaan idinka digayaa haddii diyaarad droon ahaad soo kicisaan ujeeddada ciidamada gaarka u tababaran ee sasi khaatabo ma ahaan doonto in diyaaradda droonta ay soo rido laakiinse waxay ahaan doontaa inay idinkeedii toogtaan tani waa digniin kaba dambaysa xalayto ilaa saaka ugu yaraan afar saacadood oo labaoo mar tahay baa soo kiciseen dhaqaaqadi o dhan waa la soconay intaaso dhan waa la soconay laakiinse tani hadii ahaato fariin mara naxariisiyo dagaal adag baa socda waa la iskala tegay boqodharkeeni dhulkaa waa la iskala tegay balli cumar oo ahaa alka waxa wey haddii ala kuurayahay u dhaxaysay meesha la yihahdo oog iyo haddii ay baqadarka le boqodharkeen ayaa hadda xabadii kasii socotaa dagaal culus baa socda ciidamadoodna horey bay usii rugraansadeen dagaalkuna waa socdaa dabcan maanta sidaan idii sheegay iyagaa duulaan soo qaaday boqodharkeen bay dagaal ka soo qaadeen dagaalkii ay ka soo qaadeenna waa tii ciidamadeena ay rugaansadeen amarka la siiyey ay boqodharkeen kula wareegeen haddeena beli cumar bay xabadii kasii dhacaysaa marka dagaalku wuu socdaa waxaa rabaa in la gaarsiiyo dadka waddanka jooga jamaahiirta in furimaha hore la tago jamaahiirta in furimaha hore la tago dhakhaatiirta ambalaasyada in la tago boqodharkeen iyo beli cumar in la tago oo dhakhaatiirtu halkaa iska xaadirisiyo dhammaan dhakhaatiirtu halkaa wayna iska xaadirisaa oo u tagtaa oo waxa weeye dagaalku waa fogaaday jiiduhu waa fogaadeen dagaalku waaaddii ala kuuraya meelihii dhadhowaa ee deegaankeena waa kasii fogaaday dagaalku waa sii fogaaday in ciidamada waxa weeye lala gaadho gurmadka biyaha sahayda sidii aynu dagaalada ku gala jirnay oo kale in ciidamada loola gaadho weye insha allahu tacaala dadka dhakhaatiirta ee bartay neeriska iyo ambalaasyadu waa inay ka baxaan magaalada lascanood oo ay ka baxaan shacabka waxaan leeyahay jamaahiirta waxaan leeyahay magaalada ha laga saaro waa in ciidamada loo dhowaadaa dagaalku waa dheeraaday meelo fogfog buu gaari doonaa deegaankeenni iyo dhulkeenni iyo xuduudkeenni baynu kusoo xodhanaynaa waxa weeye fadhiga iyo caajiska iyo dabaaldegga ha la joojiyo dagaal adag baa bilowday dagaalkaasna wuxuu noqon doonaa dagaalkii aynu ku xaqiijin lahayn deegaankeenni iyo dhulkii aynu inagu lahayn ama ingiriis waxa weye haddii ala kuuro yahay waxa weeye ha siiyo ama deegaankeenna intii ay joogeen cadowga argagixiso jabhada aysan uu joogay dhulduruksi ha kusoo sameeyaan ama deegaamaysi dhulkeeni waa qabsanaynaa ilaa labada gaatamaynu tegaynaa waa tegaynaa haddaynu nabad ku tegi waynu qori caaradii baynu ku tegaynaa fariinteeda ugu muhiimsan hadda waxa weeye oo aan rabaa dadku inay ay gaadho maamulka waa la xiriiray bal leef baan ku jiraa wuu u jeedaa anigu soo wacayaa markaa soomaalidu caqli ma laha qof baa leef ku jira waa la wacayaa war qofkan leef buu ku jiraaye maxaad ka wicin anyway dadkaasi waxaan leeyahay reer isisii khaatumo dagaalka maanta bilowday waa dagaaladii wejigii labaad habka waxa weye haddii ala kuuraya aynu ku gelanana maamulka iyo nidaamka aynu ka sugaynaa dowladda deegaankeenna waa tagaynaa waa qabanaynaa gacan baynu ku dhigaynaa insha allahu tacaala waa ku filannahay waxaa igu muhiimsan fariintan usoo galay waxa weeye in laamaha caafimaadka ambalaasyada dhakhaatiirta neeriska dhammaan ay baxaan ha la gaaro boqodharkeen ha la tago degdeg ha loo tago degdeg ha loo tago waxaan leeyahay shacabka waxa weeye haweenka dhallinyarada jamaahiirta ciidanku dhiirigelintani waxay ku yihiin waa inaad biyaha iyo caanaha iyo hilibka intabaad waxa weye haddii ala kuuraya aad daba wadaan oo sidii aynu ugu dagaalamaynay laascanood aynu ugu dagaalamaynay guumays halkani waxa weye dagaalkii baa ka socda istaraatiji ahaan ciidamadeenu hadda guulo waaweyn bay gaadheen buuqdharkeeni dhulkaasoo dhan waa la wareegeen
بلي عمر بي هاد حبط دي كسي دعيسا بلو كانوا قادوا مكان أقاني لكن سيدا ويشيغي سركال سراء وكتر إذا مانا إساسي وعويشيغي إنا يقولوا ووين أي كسو هويين هديا لو كورين دقال كين مانتا دقال كين هداي سعوتو مركا أمبلاسيادا إيو دادك نخاتير برتاي إيو حوي هديا لو كوري هاي دادك شعبك آه وإن أي قرب يقاشان ونغضان إذا مانا حقدرك إساسي خاتمو وكفر لنا إن شاء الله تعالى إنتا سيقوم يمسن